السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديا شهر قيمها يا قدرين تنغم مدن وكسور دو هذا برمامش كيني هبا ده هوينك اعلى بكدا وين شرتين تلفزيون كعالمي هي اريال تي في داوديا البرمامش كوحو يدين كيبان يا ودن كاسويدن وحنا يدين لسعود سينا يا انيقو يوسف رقحتور وحين نقصو قادن ان برمامش كينا داوديا فوسية ابراهيم حوش وقبدي اوغو الرئيسي بسكا كحيسا مقالة اساقاد حشاقايا لين شوبين اقوال كاستريوت لان waxay soo jeedatay dad badan waana gabadhii ugu horeysay ee muslimna ee magaaladaasi ama gobolkaasi ka haysa baska mar aan gurigeeda ku booqanay ayaa sheekadii na dhex martay waxay u dhacday sida tan en fosiyo ku soo dhawow en barnaamijka en hibada haweenka ee telefishanka caalamiga ah ee Aerial TV waan ku dhawahay waanad mahadsantahay Yusuf en okay een ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa in taariikh nololeedkaaga xilligaad halkan timi xilligaad wadankii ka timi in yar bal daawadayaasha ugu mar bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacayga waxa la yiraahdaa Fosi Ibrahim Oosh waxaan ku dhashay magaalada Burco xaafada Afgooye la yiraahdo in halkaas oo aan de ku soo kacaamay dugsigaygii hoose dugsigaygii dhexe aan ku soo dhigtay dugsigii sarreen waxaan ka soo dhigtay magaalada Leedahay oo Hargeysa imka kadib adigu muddo kadib dagaaladii kadib intii qaxi kadib adigu waxaan imi muxuu ahaayay wadanka leeyahay Denmark halkaas aan muddo ku noolaa 2005 waxaan dib ugu noqday wadankii halkaas oo aan muddo soo deganaa kadib haddana waxaan ku soo noqday Sweden halkaan aan imka ku noolahay muddo 7 sanadooda aniga iyo 7 caruur iyo odaygeygi en waa tahay en aad baad u mahadsan tahay en waxaad wadaa baska waxaad tahay gabadhii ugu horeysay ee magaalada Linköping xarunta gobolka Östergötland baska ka haysa een gormad bilowday shaqadaasi bas wadatanka horta shaqadan baska waxa aan in badan ban ku hamiyay inaan barto muxuu ahaayay baska sidii aan u imi wadankan Sweden 2009 ilaa imika hamigeygu way ku jirtay laakiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay wuxuu ii suurageliyay sanadkii imikayna dhaafay bishii 7-aad ayaan tagay magaalada Yetobori halkaasoo muxuu ahaayay aan anigu dugsi school muxuu ahaayay private oo aan anigu lacagtii iska bixiyay aan ku soo bartay en maasha Allah waa si fiican en waa shaqo adag runtii maxaa caqabad kale soo gudboonaaday shaqadaasi intii aad baranaysay waxa kulli shaqadan in liisanka waxaan qaatay bishii muxuu ahaayay 9-aad ee sanadkiina soo dhaafay alxamdulillaah isla bishii 10-aad boowan helay muxuu ahaay shaqo shaqadaasi walow aanay ahayn magaalada gudaheeda ay ahaayeen in basaska u baxa gobolada inuu dhowdhow ee Östergötland oo kale waxa laaliyaal wax caqabadahood igala kulmay ma jiro soo dhaweyn iyo de dadkii suudishka oo u baahaystay bay inaanay muxuu ahaayay Soomaalida ama dadka madow waxba qabsan karin oo waxan ku wari markay soo galaan baska hey ay yiraahdaan saas dib isugu wada taagaya en okay waa si fiican en runtii waa shaqo adag oo de aan dumarka ku cusub en marka runtii en aad baan anaguna kugu hambalyeynayna en xilligii en maxaan ku wadaayay de dadka Soomaalida ah ay wadankan iman jireen wax laga yaabaa de liisan kuba aad buu isaga adag oo xitaa iminka dad soo adag yahay rag kuba ma khayo en baabuurta en sidaad u aragtaa in tahay adigu gabadhii ugu horeysay ee baska wada ee gaariga baabuurkii dhaaftay liisankii ee iyadu baska haysay horta Yusuf oo de anigu kulli liisanka gaariga waxaan qaatay 1900 iyo 1980
ayaan qaatay imika almost 19 sanadood waan haystaa kolka aniga wax dhibaataaba igu ma ilaheyn muxuu hayay gaar wadidu kadibna waxaan arkay ibade basku inuu lamid yahay uu muxuu hayay gaariga ha ka balaadnaade kadibna kolkii daan iskuulkii tagay way ii dhacday tignika loo wado muxuu hayay baska kolka wax adag ma aha sida inuu inagu moodayno ma aha and okay and laakiin cid isku ka garab taagtay shaqada tan oo aad halkan uga maxaad celinayso and ma jirta kolay markan bilaabayay waan kala tashaday odaygayga iyo deecaruuteedo dad waaweynho dad ee aan talo weydiin karaa de kulligoodba way igu garab galeen oo samee bay igu yidhaahdeen maasha Allah and de waa wax cusub marka aad xaafada u kala dhex gooshayso anoo ku weydiin doonaa in xaafada aad saka goosto marka aad xaafada u kala gooshayso maxaan ku raadayay sida de caadiga lagu raacayo dad cadaana ku raaca sidoo kale dad afrikaana oo soomaaliduna ay ka mid tahay baa ku raaca marka dad iyagaas ku raaca maxaad kala kulantaa siday ku arkaan marka aad iyadoo adigoo baskii wada iyaguna ku raacaan dadku way kala yihiin dadka horta iswadhishka ahi way yacniga salaanta way igu boobaan laakiin waxa aan ka helaa qalbi wacan iyo farxad dhammaan soomaalida dhammaan dadka muslimka ah especially dadka islaamka iyo markay arkaan de anigu oo xijaaban oo muxuu hayay baskii wada aniguona facrabi aqoonin bay yimaadaano markaasa waxaan ka fahmaa un iyagoo ilahun dee allayaa baarig fiiday haya marka waxaan anigu kolay sida aan u arko inay dee aad u xiisaynayaan dad dee ajnabiyuhu muxuu ahaayey soo dhex gala especially way jiraan dee niman soomaaliyeed oo badan oo muxuu ahaayey baskii wada oo muxuu ahaayey muddo ka shaqaynayay laakiin weli dee gobolka laguma hayo gabadh soomaaliyeed ama gabadh kaloo madow okay laakiin dumarka soomaalidu hadday waddankii joogaan iyo hadday xitaa halka joogaan oo qurbaa yimaadeen boqolkiiba 95 sida lagu qiyaaso waxay aaminsan yihiin in dumarku ay dumarka soomaalida weliba ay shaqada gurigeeya iskaga kooban yihiin oo shaqooyinka dibadda ee tanaata dirada ku jirta adag iyo kuwooda u dhigma ama la meela aanay dumarku qaban karin ay ragga gaar u yihiin maxaa sidaad ugu aragtaa arintaas wallahi dee kolay dumarku dee shaqada aqalka haa way tahay laakiin waxa weeyaan qofka binu aadamki wax kasta haduu isku day uu qaban karaa waayo de innaga uunbaa dumarka soomaalidunbaa moodaayo un dee wax waliba inay adag yihiin de marka dibadaha loo soo baxo waad arkaysaa dumarkii kale ee especially dumarka yurubiyanka ah iyagoo tareemadii wada iyagoo muxuu ahaayey gawaadhida waaweyn wada iyagoo diyaaradihii wada wax walba muxuu ahaayey waad arkaysaa kolka wax waliba waxay u baahan yihiin dee inaad wixii dhex gasho barashay u baahan yihiin okay imika baskaad ka haysaa magaalada Linshobin baad ka dhex shaqaysaa imisa saacadood baad shaqaysaa maalin walba qiyaasahaan 4 saacadood sidoo kale imisa xaafadood ayaad u kala gooshtaa kolley saacadaha aan shaqeeyaa way kala duwan yihiin haba ugu yaraatay imika de walow aan shaqadii aan ku cusubahay oo ay muxuu hayay dee wax caadi ay ka tahay qofku marka uu cusub yahay shaqada waa lagu badiyaa sida aan shaqaalihiigi horeeyay soomaalida ka maqlay si uu qofkaasi dee naxdintu uga ba-do oo uu muxuu hayay dee ula qabsado shaqadii kolka imika waxaan shaqeeyaa 8-10 saacadood waa tahay barnaamijkeenu wuxuu kusii dhow yahay gabagabada waana barnaamijkii hibada haweenka telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV wuxuu idinka imanayaa magaalada Linshobin ee waddanka Sweden waxa igu martiya Fosiye Ibrahim Xoosh oo ah gabadh iskoor jabisay Fosiye ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa dumarka Soomaaliyeed maxaad ku dhiirigelinaysaa maxaad ugu baaqaysaa dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa muxuu hayay dee jooga qurbaha ee de moodaaye inay muxuu hayay de
wax walba ama nimanku inay qabsan karaan ama ay wax adag yihiin da waxa weeyaan hal dadaalaan leeyahay oo bulshada aynu la noolahay waxa lala qaybsado. aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ana aad baan u kaaga mahadcelinaynaa iyadoo dayur waqtigu iska cidhiidhiyahay aad waqtina siisay cid aad salaamayso hadday jirto. waxaan salaamayaa horta idinka waan idin salaamayaa adiga yuusufa iyo kalkaaliyahaaga kaa yar. waxaa kaloon salaamayaa walaaladay oo adduunka dacalladiisa kala jooga. waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa odaygayga, waxaan salaamayaa oo aan si gaara u salaamayaa inamada Soomaaliyeed ee sida xishmadda iyo sharafta le iigu soo dhaweeyey maalintii aan la shaqaaloobay ee aan la shaqeeyo ee iyaguna basaska ka wada magaalada Linshoobin. waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo asxaabtayda iyo ehelkayga ku nool magaaladii Burco iyo dhammaan gobolkii Togdheere aan ka soo jeeday. wad mahadsantihi. ugu dambeyntii daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano waxaynu booqan doonaa halka ay ka shaqeyso Foosiye, waxaynuna raaci doonaa baska ay kaxayso. intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena waxaa idiin soo diyaariyey isuguna sokiintu barhiday anigu waa Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doono, nabadgelyo.